السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن وناسن داوديال هالكن وشبل التيفي كسو دوادا قدوبادا ورركان دين هينو دولادا سوماليا وحيري لاليا قار هم مقعودة تعديد اللو قيسة صحفين تا سوماليات حبنا كاتسنا على شباب ولقود دير قبل كا جبض هوسي مداحة دا معمولة دا كونفور قلبيت يهير شبل لو كلان كويا شمقالة دا بيدابو مرايكن كوشا عي مقع عاسر قالي كدرين على شباب Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlay saameynta dhaqaale ee COVID-19 madaxweynaha Soomaaliya oo maalinta birri ah shir ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir shacabka Muqdisho oo aragti ka dhiibtay shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho wiil arijir ah oo kaalmo hore ka galay imtixaanka dawladda qodobadaas iyo kuwa kale ayaa saaxiibyaal ku daawan doontaan warka Shabeel TV u diyaar garoobay فافاين تورر كاسي او دميستران IBS بانكو حوكو سوكور دياي دايمان مسكار دايمان مسكار حوكوني يهي دمرك وحاسي هفنان لأو مامولان كرتا دقال حاجة كتو كاميسو كو بيحي دمان بيلاشا كو انتي كو سفر اما كو قصدان حاجة كالا دالك ايا ديبا دالا tukaamiso suuqyada tukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis ku isticmaal POS ama barta iibka sidoo kale wax kaga iibso internetka oo hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 bukiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho ku iibso buug tikit ama ku deg hotel dema maskar sidoo kale wuxuu ka fogaan doonaa cadaadis kasto ka qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad cash adana qaadato kadiga deema masakar u helkaaga dhaqaale si aad u hesho deema masakar booqalaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon kana dalbo deema masakar ama booqo www.ibosbank.com warkii oo dhan waa 9ka bisha 9aad ee September sanad 2020ka aan ku bilaabay taliska ciidanka xooga dalka gaar ahaan kumaandooska danab ayaa faafayn ka bixiyay howlgal ay ka fuliyeen deegaanka hoostaga gobolka Jubada Hoose waxana ay shaaciyeen inay ku dileen xubnaha ka tirsan shabaab kumaandooska danab ayaa howlgaladaasi waxay ka fuliyeen deegaano 57 km u jira magaalada xeebta Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose Cabdi Qadar Cabdirxan Ibrahim ayaa warkan faafaynaya Madaxda sida gaarka u toobaran ee kumaandooska xooga dalka ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose howlgaladaas oo ahaa kuwa ka dhana al shabaab waxaana ay marmarka qaar ka dhacaan qaybo ka mid ah gobolada Koonfureed ee Soomaaliya saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in howlgaladan ay ka fuliyeen deegaanada kala ah Diyeesho Waamo Maroodi Gaabo Dhaya Ugooba oo qiyaastii 75 km dhinaca bari kaga beegan magaalada Kismaayo taliyaha guutada 16-aad ee kumaandooska Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Malik Malin oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Danab kumaandooska Soomaaliya ay u daateen saldhig al-shabaab ay ku leeyihiin deegaanada aan soo carabaabnay oo dhammaantood hoos yimaada magaalada xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose taliye Ismaaciil waxa uu sheegay in ciidamada Danab howlgalkaasi ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay ku sugnayeen deegaanada ay howlgaladaasi ciidamadu ka fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo saraakiishooda ayaa waxay kordhiyeen howlgalada ay maalmahan ka fulinayaan qaybo ka mid ah gobolka Jubada Hoose magacyada saraakiisha lagu dilay howlgalkaasi waxay kala hayeen xeero oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Diisho Waamo iyo Cabdi Maxamed Bashiir oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubada Hoose maalmihii la soo dhaafay ayaa ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland waxay kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka Al-Shabaabka ku sugan gobolada Jubbooyinka ha yeeshee dhinaca Al-Shabaab waxa ay sheegaan iyana in marmarka qaar ay fuliyaan weeraro badan oo dhiig badan oo ku daato haba ugu dambeeya weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Janaayo Cabdalla oo qiyaastii 30 km dhinaca bari kaga beegan magaalada xeebeedka Kismaayo ee gobolka
gobolka jubbada hoose al-shabaab ayaa inta badan waxay ku xoogan yihiin labada gobol ee dariska ah ee jubbada hoose iyo jubbada dhexe marmarka qaarna waxay fuliyaan weerar dhabagal ah xariilaaliyaha guud ee qaranka dr suleymaan maxamed maxamuud ayaa xariilaaliye gaar ah u magacaabay saxaafadda si baaris loogu sameeyo gacantana loogu soo dhigo kuwii soo abaabulay qorsheeyey iyo kuwii fuliyey dilalka iyo waxyeeleynta ka dhankaha suxufiyiinta ha yeeshee magacaabistan oo aan lagu xusin magaca xariilaaliyaha u gaarka ah wariyaasha qoraal ka soo baxay xariilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu wargeliyey shacabka soomaaliyeed in qof weliba oo haya xog la xiriirta dalalka wariyaasha inay ku soo wargeliyaan xafiiska xadhiraalinta qaranka sidoo kale xadhiraalyaha ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey dilalkii waxyeeleynta suxufiyiinta si loo soo afjaro dilalkii dhibaatooyinka ciqaab la-aanta ah ee loo geysto wariyaasha soomaaliyeed soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka kala duwan loogu geysto wariyaasha iyagoo xarig hanjabaad iyo dilba kala kulma dowladda iyo ururada ka soo horjeeda markaana baydhabo madaxweyneyaasha maamulada koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa kulan gaar ah waxay ku yeesheen magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa dhacay kadib markii ay soo idlaatay munaasabad casho ah oo baydhabo lagu sameeyey madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare sakariye axmed muuse ayaa warkan faahfaahinaya magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxaa lagu wadaa in uu ka furmo shir wada tashi saddex geesood ah oo ay isugu imaanayaan madaxda maamulada galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed soomaaliya kuwaasi oo qayb ka ah saxiixayaashii heshiiskii dhuusamareeb saddex madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda maamulada hirshabeelle iyo galmudug inay ka soo qayb galaan shir wada tashi ah oo ka dhici doona magaalada baydhabo ujeeddada shirka baydhabo ayaa madaxweyne lafta gareen waxa uu ku sheegay in ay adkeyn doonaan waxyaabihii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb saddex isla markaana madaxdu ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka arrimaha amniga iyo sidii saddexda maamul ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan ujeedka aan isugu nimid waxaa weeye sidii awalba taxanaha ahayd oo noo socotay oo caadada ahayd oo wadatashigii aan muddada badan soo wadnay inaan haddana mar labaad mar saddexaad mar afaraad aan tashanno oon ka tashanno arrimaha siyaasadda ee soomaaliya amniga iskaashiga iyo wada shaqayntii wanaagsaneyd oo horey u jirtay si adkayno si gooni ahna aan uga tashanno arrimaha doorashooyinka iyo meeshii ay wax maraayeen sidii horey looga socon lahaa loona hirgelin lahaa loona dhammaystiri lahaa dhuusamareeb tiri go-aankii fiicnaa oo lagu soo gaaray yaan isugu nimid inaan ka tashanno wadatashigaasaana geli doonaa insha allaahu insha allaahu wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa gaaray magaalada baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed soomaaliya si uu uga qayb galo shirka wadatashiga ee ka dhici doona halkaasi iyadoo lagu wado in halkaasi sidoo kale uu gaaro madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor waxaana shirkan lagu casuumin madaxda maamulada puntland iyo jubbaland kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya si kulan wadatashi ay ula yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya taliska mareykanka ee afrika ayaa shaaciyay in duqeyn 25-kii bishii agoosto ka dhacday degmada saako lagu dilay cabduqaadir kumaandoos oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare al-shabaab qoraalka ka soo baxay mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in kumaandoos uu xilalka duwan uu ka soo qabtay xarakada al-shabaab islamarkaana uu ahaa taliya sare fartuun maxamuud axmed ayaa warkan faahfaahinaysa dowladda mareykanka ayaa xaqiijisay duqeyn ka dhacday in dhacday 25-tii agoosto in lagu dilay cabdulqaadir kumaandoos oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ururka al-shabaab
دوقين تايا وحا لغو الشيغي إن عبدالقادر كمان دوسو كاسو قبتي جوغين كلا دوان الشباب لحدي سأسوغ مرسو نغضي تاليا السري أوركال الشباب مركي ودن بيسي عبدالقادر كمان دوس أيا دوقين تالا لبيك تدي وحاي كدعضي نواحي قساكو قبل كا جوبادو خوسي حقيقين تامريكن كايا إماني سمالين كديب الشباب ay lugu weeraray goob ay ku sugnayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ay ka geysteen howlgalo kala duwan oo ku taala Janaay Cabdalle ee gobolka Jubada Hoose dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlay saameynta dhaqaale ee COVID-19 si hay'aha wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa ka qayb galay shirka qaramada midoobo ku saabsan caqabadaha dhaqaale ee uu soobay coronavirus Cabdi Aziz Cali Guuleed ayaa si aan baqadeeyo coronavirus ayaa waxa uu noqday mushkilad caalami ah oo dunida uu ku yeeshay kuna yelan doono saameyn u badan mid tabana Soomaaliya dibka coronavirus ka la qabta caalamka aafadan la dala dhacay ayaa waxa iyo ay dadaalo kooban la gooni yihiin iyo hab ismeedka dhaqaalahooda si xad dhaaf ah ay ugu tiirsan tahay dunida maanta albaabada xiratay jamciyadda qurmaha ka dhaxeysa ayaa qabatay kulan looga doodayay saameynta taban ee coronavirus uu ku yeeshay ama ku yelan doono dhaqaalaha dunida si hay'aha wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa kaga qayb galay shirka qaramada midoobay ku qabatay aaladda fogaan aragga midkan oo ku saabsanaa caqabadaha dhaqaale ee ku soo sabay coronaviruska muddadii dunida uu ka jiray shirkan ayaa waxa ka qayb galay ku dhawaad 77 wasiir maaliyadeed iyo mas'uuliyiinta hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo khudbad ka jeediyay shirka kuwaas oo shaaciyay in ay taageero maaliyadeed siinayaan wadamada uu saameynta dhaqaale ku yeeshay cudurka si hay'aha wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa waxa uu sheegay in shirkan muhiimadiisu u ahaa sidii looga soo kabsan lahaa saameynta dhaqaale ee wadamada qaar uu u geystay cudurka coronavirus isla markaana Soomaaliya ka mid tahay dalalka uu cudurku saameeyay waxa uu sheegay in wadamada ay badankood soo jeediyeen hadallo dhowr ah oo ku saabsan in dalalka sida ay u kala daran yihiin loo caawiyo isla markaana la sameeyo dhaqaale ururin ballaaran si dalalkaasi dhaqaalahooda ay u sii kabsamo wasiir Beele ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay wadamada caalamka ay ka qayb galay shirka ay ka codsatay dhaqaale wax lagu qabto soo kabashada dhaqaalihii ku burburay muddadii uu dalka ka jiray xanuunka coronaviruska dunida ka dalbadeena bismillaahir rahmaanir rahiim galabta halkan waxa noogu dhamaaday shirki adduunka oo ka soo qayb galay ee lagaga hadlayay xanuunkan covid-19 ka la yiraahdo iyo wuxuu adduunka u geystay iyo sidii looga soo kaban lahaa iyo dhaqaalaha adduunku halkuu marayo iyo halkuu mari lahaa haddaan COVID-19 jirin ayaa halkan laga hadlayay wadana fara badan baa kasoo qayb galay waxaa kasoo qayb galay hay'adaha lacagta adduunka dhan baa United Nations-ka kasoo qayb galay marka wadanadu waxay weydiisteen inay hadlaan horaa loo sii weydiistay anagu waxaan ka mid ahayn 37 wadan oo damcayna meeshan ka hadlaan waa qolo walibana waxa sheeganaysa waxa arrimahoodu yihiin halkay wax u marayaan ayaa sheeganayaan anagu chance baan u helay markaa inaan fursad baan u helay inaan ka hadalo oo aan ka hadalo halka wadankeenu marayo halku ka yimid halku ku socdo iyo COVID-19 dhibaatada inagu hayso dhinaca dhaqaalaha gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha inagu hayso waxa halkan laga wada hadlay loo isku wada raacay weeyaan waxa weeyaan in adduunyadu ay lacag meel dhigto lacagta ay meesha dhigaysana dalalka liita ee Soomaali ka mid tahay iyo xataa kuwa dhexda ku jiraba lacag ay iskaga celiyaan dhibaatada COVID-19 COVID-19 oo la leeyahay COVID-19 oo la leeyahay dhaqaaleyna hoos boo dhigtay cosna way keentay lacag la iskaga celiyo dawooyin lagu soo iibsado dhaqtarada dadka lagu dhigo caafimaadka lagaga shaqeeyo labada umurood baa dadku halkan isku raaceen in fund special loo sameeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tani markii fariska coronaviruska uu dunida ku baahay waxa aad ugu saameeyay dhaqaalaha caalamka Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka dunida ugu dhaqaalaha yar dadkeeduna ay halista ugu jiraan burbur dhaqaale ee ka dhasha fariska waxana muddooyinkii dambe aad loogu deerinayay hay'adaha gargaarka bixiya in Soomaaliya ay caawimaad la soo gaaraan maadaama Soomaaliya ka mid tahay wadamada ugu dhaqaalaha yar dunida wiil ari jir ah ayaa kaalinta hore ama kaalmaha hore ka galay imtixaanka dowladda qaasim waa arday siraciya duruuf adag wax ku soo bartay kana mid ah
qoysaska barakacyaasha ku dhaqan degmada Garbaari ee xarunta gobolka Gedo waxa uu ka mid noqday boqolka arday ee ugu sareeya imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalka Soomaaliya. Mowlid Gelwaq ayaa warkan gada ka soo diray. Anigu waxa ku soo bartoosh iyo gaajo in la xuquuqdeena waxaan ka soo imid Soomaaliya taas anigu saas dadka aan waxa ku soo bartay dibkan iyo intaanu daruur aan ku soo bartay. Daruuf walbo adag waxaad uga gudbi kartaa inaad la dadaashid noloshaada. Qaasin Salaad Gabood oo ah wiil yar oo ka soo jeeda qoys danyara oo degan kaamka Tawfiiq Garbahaari ayaa ka soo dhex muuqday boqolka arday ee ugu sarreysa imtixaanaadka qaranka. Nolol ay adag tahay ku noolaanshaheeda ayuu ku soo qaatay waxbarashadiisa, wuxuuna gelinka hore aadi jiray iskoolka, gelinka dambana dhowr neef oo ay xoolo ka haysteen qoyskeedu ayuu ku celcelin jiray bakada aan ka dheerayn kaamka ay degan yihiin. Kaamka ay degan yihiin waxa uu magaalada u jiraa 1 kiiloomitir iyo bar, waxaana u dhexeeya jeexyo waaweyn iyo togbiya ay ka buuxaan oo inta badan qataro badan uu kala kulmi jiray xilliga uu ka gudbayo. Mararka qaar marka uu roobku da'o, togguna ay biyaha soo buux dhaafiyaan, wuxuu hareere socon jiray togga ilaa uu ka helayo meel biyuhu ay ka yar yihiin oo uu ka gudbi karo. Dhibaatooyin fara badan ayuu kala kulmay si uu ugu gudbo goobtiisa waxbarasho oo ku taallay magaalada, sida uu ii sharaxaya haddaba. 1 kiiloomitir oo u dhexeysa iskuulka iyo xaafada aan deganahay ama aan ku noolahay waan la noolahay waalidiintay, taasoo ah weliba iskuulka iyo xaafada u dhexeysa bohol weyn oo keenta biyo xilliga roobka, taasoo aniin juhdi u gelay inaan waxbarashada ka haro mar walba, inaan waxaa isku dayay inaan ka gudbo bohosh, taasoo ah aniin hore juhdiisa u bixinay inaan waxbarto oo heerkan jaamacad hadda gaara, taasoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan haddana heerkan soo gaaro oon ka mid ah 100 qof oo wareed Soomaali. In badan qatarta sida oo kale bohosh aniga waxaan isknahay oo nin yar gaaban oo bohosh biyo aad bay dheer, bohosh biyo aad bay badantahay, haddana bohosh ma lahan hoogaa yar buunto biyo fiican kaga gudbi kad mi lahan, haddana bohosh dhiiqo badan anigu haddana kobahayga iskuulka aadi jiray, taasoo ah si aan waxba barto oo aan xilligan aan soo gaaro inaan iskuulka qalin jibo, haddana dhibkaas ayaan ku soo mari jiray xaafadan kooba buud haddaan soo herto koobahii togi oo biyo wadaan la imaan biyo hadii ka gudbays dhiiqo iyo khatar iyo waxaan uniformka hoaa yar dheeq gaaro, taas ka mid noqotay inaan heerkan kasoo gaaro, haddana dhibkaas aan soo marjay waxaan barashaday, taasoo haddana bareegii hore markaan iskuulka aaday bareegii inaan u soo aaday xaafadeyda. Halkan ayaan soo aadi jiray, halkan aan quraan soo duwan jiray, haddana shay aan jiray waan kasii laaban jiray, inkas taasoona waxaa sameynaysa inaan waxbarashada u laabto si dhaqso u laabto inaan soo ordo xaafadii ma haddana qur'aan ku laabto guriga aan ku laabto magaalada jooga baabuur u raacayeen, laakiin aniga dadka kaamkan jooga baabuur u raacayeen laakiin aniga ma awoodo inaan ku raaco baabuur, saas oo dadkii macallimiin waxay dhihi jireen maxaa u soo daadan anigana waxaan ku xaafada ilaa iskuul waan ku aajiray lugteen, taasoo aan juhdi u gelin si aan wax u barto oo hadda heerkan jaamacada aan joogo u gaaray. Waxay qabteen shaqada fundida oo guryaha la dhisay oo sida fariimaha ayuu qaban jiray aabe maamadana oga haba xaafada ay ka shaqeysay oo waxa kasoo dhar kusoo dhaqay. Mar kale Qaasim Salaad oo ku faraxsan guushiisa cabsi weynna ka qaba waxbarashada jaamacadda inuu waayo maadaama uu boqolka arday oo wasiirku u ballanqaaday inay heli doonaan jaamacad bilaasha uu ka mid yahay, haddana waxa uu sheegayaa maadaama qoys danyara uu ka soo jeedo uusan haysan cid la dadaasho oo kula dagaalanta inuu helo jaamacad inuu waayi karo. Wuxuu sidoo kale dhinaca kale ii sharaxayaa noloshii adkayd ee uu wax ku soo bartay, isagoo sheegayo in mararka qaar maadaama gurigu uu ku yaallo kaam magaalada ka go'an haddana aysan jirin koronto iyo waxyaabo kale oo ka caawin kara
إن حلقة هبين كيا وعشر كي سمرة تعيس أنكره ما دام قلب كي وقصو ضاها يا أري ولتشوجو مالك بحسن كامكا همين كينا وحافد يمادو صبحين الله جرب إسكول كينو عادو كنا دوحان وحان أكينا كمل البوق فوري الصومالي سأسو دويت وحان رمى إن إنسان يسكي في عن دولة وحيقو بتقو عن هري وحبرشة يوسي وتو أنا وحان كي ما وحان قصة كي ما هاي دم القصة دير أنا وير هذا وحان كبر بعد دم ذكر بهاري وحان وحبرشة قبل هاي دكسي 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 وصل هاي ذكر بهاري بريم بريسكون هذا أنا وحان كقال نجبيد دكسي سرعة ميرور تاسو هذا أنا إنت تاسو سنة والدين تيجو دوسي وجنسي أنا وحبرتو هذا أنا ane gelinki hore saas ba taas aday u dhaa gelinki dambana adii haafad imaado hadii haafad imaado waan raa arigi oo ka horbaasi aan usoo hooga usoo wareeje kadib markaan soo laabtay haafad ina hadana asharka ay muraajeystaan raba markaan soo laabtay ma jirto neel aan ku akhristo asharka taas oo dibka weyn oo meesha ku jira wax barashada aan waxaan doonay si markaan habeenka soo laabtay aan asharada oo asharadan waxaan aan ku aqriso oneela muraajaam jirta taasa dibka ugu weyn ahayd markii habeenkii aan maamada isla imaan mar waxa jirta aniga markii bisha dhamaatay lacagta la soo yiri maamada aysan hata maamada iyo waalidka aysan helin lacagtii taasoo keeni karta aniga dib oo wax barashadeey aniga waxaan mar walba u soo jiray iskuulka si aan wax barto waalidkayna marmar si aniga igu dadaalo waxa suugnay deen oo lacag intaas 900 imi bil bilshii loo bilo ku soo gareys barto marna waxa jirta si aan ardayda wixii aan aqoon la soo maajeysa aan magaalada u aado marmar magaalada aan u aado si aan ardayna wax u soo faa'iido aniga danteyd u soo faa'iideysto daawadayaal waxaynu hadda la joognaa salaad oo ah aabaha dhalay qaasim oo kamid aha boqolkii arday ee ugu sareysay imtixaanka qaranka bal waxaan weydiinaynaa aabahan oo la sheegay inuu fundi yahay ka shaqeeya dhismayaasha nolol iyo daruuf adagna wax ku soo baray caruurtiisa bal waxaan ka wareysanayaa sida uu dareenkiisu noqday markii loo sheegay in boqolka arday ee ugu sareysa imtixaanka qaranka uu kamid noqday wiilkiisu dareenkay yaasiin salaad gobood ardayda boqolka horeysa ku jirta markii la dhahay hamiin farxad ma seexan si u jaallaaday ma seexan qaasim iyo salaad gobood ardayda oo boqolka hore qaranka imtixaanka gashay ayaa ku jira markii la dhahay waadin haa iyo jecel oo banaa farax dartii mubaarig galne waadi makiin bari oo lahay maana saasiinka farax oo qof walaalkay oo islaam oo muslim hadda hebel baa waxa ii soo daraya dhahayn ma jira walaan haysta ma leeyahay intii anina inta saan hadda ku soo daliga bihiyo aruurta jaamacad la igu qaada gurigay adiga baa u jeeda rafaad guriga oo dhaagala sariir ma neen taal wal oo ka seedaan ma leeyahay aruurta rafaad baa ku maad intii rafaad la igu biyo ku qotsanaay ay marka galanka dambaari baa ii raan jiray galanka dambeen iskuulka aan jiray hadii aan jaamacad u waayeen galanka dambi galanka horaba ariga ii dareeriya anina dharka soo dhagaa kiilada bariiska kiilada baad wali ilaa ii soo raa si kastaba ha ahaatee daayirkan doonayo inuu wax barto balse noloshu ay ciishay ayaa madaxda dalka ugu sareysa iyo Soomaalida uu fariinta u diray ka sugayo in ay ka caawiyaan noloshiisa waxbarasho Mawlid Jamac Farax Mawlid Galwaaq warbaahinta Shabeelle magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo taasina waxay ahayd warbixinta wariyaha Shabeelle TV ee Garbahaare qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhibteen sidee u arkaan shirarka kala gooni-goonida ah ee ka dhacaya magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ee natiijooyinka laga filan karo xilli madaxtooyada Soomaaliya ku dhawaaqday in maalinta birri ah ay shir isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Fartuun Maxamuud Axmed ayaa markale ka warrameysa madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay waxay shaacisay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka kaasi oo laga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka halka maamul goboleedyada Hir Shabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed uu shir uga furmayo iyagana magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada ayaa wax ka weydiinay arrinteedu u arkaan shirarkan kala duwan ee ka furmaya caasimada dalka iyo sidoo kale magaalada Baydhabo
marka laga hadlay maamul goboleedada marka laga hadlay arrimaha imka socda doorashada marka laga hadlay xaaladu kulba sida ay isku bedelayso dadkan maamul goboleedada madaxda ka ah dad dalka u shaqeynaya ma aha waa dad dibadda ku xiran oo dalal kale u shaqeynaya haddii laga dhuuso mareeb haddii xamar la yimaado haddii waxaan istaba wareega mid walba waxaa soo amraya dibadda laga soo amraya oo mareykan baad tegela shirka kuwa kale mareykan baad tegela shirka kuwa kale waxa weeyaan wax dan soomaaliyeed ka hadlaya ama ka shaqeynaya ma jiraan berdhoodi waxa ka dhacday ladnaan meesha la yidhaahdo markii fadhiiso weyday waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in la noogu celiyo isticmaalkii jawiga soomaaliya markaad aragto waxaad ku fikiraysaa in lagu celiyo isticmaalkii gacanta loo gasho oo adduunka una maamulo waayo isma maamuli karayno waxna iskuma sheegi karayno ismana maqlayno ismana ixtiraamayno dalkana dan looma hayo naf looma hayo mid iyo laba u ordayaa waxba ma keeni karaan ummadda soomaaliyeed uma fiicno khilaafkaas sababta waxaa weeye dalkaanu dal dhibeetaysan oo mataqaana dhib badan soo maray weeye waxaa weeye dal dagaal soo maray waaye khilaaf hadda ummaddan uma baahno anugu waxaan leeyahay in khilaafka la joojiyo in wixii ummaddan dan ugu jirto laga hadlo waxaa weeye wixii hadda dhibaato dalka ku sameeya taariikhdii u gelayaan nin la alla ninkii dhibaato dalkan dhibaateeyo beri waxaa la gaarayaa nin la arka taariikhdiisa dib loo baaro wixii hore u dhacay iyo wixii hadda dhacay iyo wixii dhici doono marka waxaan odhan lahaa ha layska dhaafo isujeedidda iyo hebel ku xumee hebel ku xumeedan iyo qaab siyaasadeedkii waxaad moodaa inay dhex gashay waxa la yidhahdo kafaara qabiilka laftiisa inuu dhex galay oo qoomiyada laga soo kala jeedo laftoodu ay siyaasaddii saameyn ku yeesheen laakiin waxa ka weyn danta guud ee la wada leeyahay baa ka weyn marka waxaan odhan lahaa danta guud ee la wada leeyahay iyo wadaniyadda ha loo soo noqdo intaas umaan anugu odhan lahaa wadaniyadda iyo danta guuda loo soo noqdo halayska dhaafo hebel ku xumee hebel baa halkaa ku shiray hebel ku xumee shirkiisu yaan waxba ka suuragelin iyo shirka hebel wada waxba kama suuragelin maayn halayska dhaafaan odhan lahaa waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan u arkaa arrintaasu inay tahay dad isu jeeda cadow iskama eegaan saas umaan u arkaa marka insha allahu tacaala tawfiiqda allaha waafajiyo garashada wanaagsan allah ku soo celiyo danta guud wadaniyadii dowladdii markay naga burburtay waxaa luntay dantii guud iyo wadaniyadii iyo karaamadii iyo dadkii oo naylaga bililiqaystay weli bililiqaday ku jiraa ilahay bililiqada hanaga soo celiyo walaala shirkan muqdisho uga furmaya madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo dheeri ah oo burinaya qodobadii ka soo baxay dhuusmareeb 3 dhuusmareeb 2 iyo dhuusmareeb 1 fartuun maxamuud axmed fartuun filsan shabelle tv muqdisho gudahan daawadayaal warkii aad kala socoteen shabelle tv xilligan waa naga intaa waxaa idiin warramayey anigoo ah cabdullaahi cismaan cadaani warkaankiis xiga intaan kulmi doonno nabadgelyo. IBS bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku tukaamayso, ku bixi.